قفك سو هلو هو شيغا وحفي عنو شيغا قفك سو هلو هو ليه وحبور تابانا لكن مدع الولي ما عليكتين واحد طبق وضن قوة لقنعان قف شيغا ماشا مدستاقا بس لكن ايو عمس كل ديها وحان شيغا ايما قوة لقنع دوتا وحان ايلا لا قبل كبنادر وابون قبل كبنادر يا عاصمة لما يكالتاي قبل كبنادر دلع دقنا لنا يا دقنا ورد aan soo sheegay oo gobolka banaadir yaan digan yaa sheegay karo yaa dihi kar qofka suuulee anaga digan anaga anagu waxaan aaminsana in anaga digan daba marka waxa raba horta gobolka banaadir yaan digan in la yiraahdo oo la soo qeexo tan waa loo baahay midaadi kale waxa jirta heena qodobka 72 markaas waa laga hadlaa qodobka 72 waxa jabiyay madala jabisay baarlamaanka oo taagan ayaa madal la aaday madal aan loo dhiibay shaqada baarlamaanka qaban lahaa annaga madal ma nahay annaga baarlamaan nahay waa inaan wixii madashi jabisay annaga inaan saxna annagaana laga rabaa ee maaha madal aan jabisay waa la jabiyo haddana annaga aan sii jabana maaha gobolka banaadir in xuquuq la siiyo xaqay u leeyihiin waxa waaye ana waa warsa laakiin wax la siinay see loo qeybsana wax la isku haysataaso waayo waxaan soo aragnay wax kale aan ka sii horeeyay 17 degmo ayaa meeshan taalla oo degmooyinka hal qabiil ayaa 17 degmo wax ka ah qof kale wax ka ah ma jirto marka ani seen kugu siin kale ama 13 15 haddaan ku siiyo waayo aan ku raado seen siina yaa siinaysa seen u qaybinaysa sax way gabadhii meeshan ka hadlaysa bibi waa runteed banaadir waa yaa wehdi waa marka xamar yaa xamar dayaa yaa xamar dayaa waxaan isku haystaa mayaa horta in la sheego markaas in maxamed dayal in la yiraahdo annaga maareyta canshuur waa liya dadaa waxay yidhaahdaan inta id soo istaan waxay dhahaan annaga idin martiyaadna martigeli inama cid soomaaliya maanta inta degan oo xildhibaana inta fadi cid martigelisay malaa caasimada waa la wada joo cid martigelisay malaa aniga waxaan qabaa banaadir matalaadeed hal la siiyo waxaan qabaa raggii iga horreeyay 13 in la siiyaan qabaa hataa 15 hal la siiyo laakiin seeo maxaa ka horreeya waa inaan ku heshiino waa see loo qeybsana bibi xaqeedi ma heli kartaa waa ismaan baa xaqeedi ma heli kartaa waa gabadha kale inta fadhi xaqeedi ma heli kartaa see ku ogaan karnaa ma waxa ratin sidii goolka sidii aan degmooyinka u qaadateen inaan u qaadataan taasoo waxa isku hayo oo muhiimka waxaa la rabaa waxa waaye see loo qeybinaa marka hore aan ka heshiino sida loo qeybinaa wax kasta oo la bixinayo waa in la waafajiyaa qodobka 72 dastuurka in la waafajiyo annaga maran ku dhigo ogaana haddii la yidhaahdo waxaan mooshinaa la keenay iyo ma aha waa in la waafajiyaa wax dastuurka annaga taas annaga ma nihin aan rabaanaana taasna waa dhihina waxaa kaloo intaa waxaa kaloo intaa ii dheh gudoomiye jawlaale maalinta ugu horeysay hadalka asaa inta ku furay gobolka banaadir asoo u hadlaya